fayanka qasriga madaxtooyada Soomaaliland Hussein Aadan Ciiga Hussein Deir oo magaalada Hargeysa wareysi gaar ah ku siinayay telefishanka caalamiga ee bulsho ayaa ka hadlay mooshin ku saabsan saldhigga military ee Imaaraadku ka hirgeliyay magaalada Berbera oo la hor keenay baarlamaanka dalka Soomaaliya afayaan Hussein Aadan Ciiga Hussein Deir ayaa ugu horeen baganafka ku dhuftay mooshinkaasi waxaanu yiri ugu horeen waxaan jecelahay inaan cadeeyo fikirka dawladda Soomaaliland ka qabta mooshinka iyada waa faragelin toos ah oo aan geedna loogu soo gaban oo ay dowladda Soomaaliya ay faragelinayso danaha dhaqaale iyo kuwa siyaasadeed ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland saas daraaddeed dowlad ahaan shicib ahaan iyo ummad ahaanba waanu ka soo horjeednaa in dowladda Soomaaliya iyo baarlamaankeeda iyo wixii la xulufayba ay ka ay arrimahaasi faraha la galaan waananu ka soo horjeednaa deesta kale afayeenka madaxtooyada Soomaaliland Hussein Aadan Xoog Hussein Deir waxa uga digay dowladda Soomaaliya inay soo faragelisa Soomaaliland isagoo ugu hanjabay in talaabo cad ka qaadi doonta dowladda Soomaaliland Soomaaliya hadday kala bixweedo faraha danaha Soomaaliland waa sida uu sheegay isagoo mar kale arrimahaasi ka hadlay waxa uu yidhi ay ka mid yihiin baarlamaanka uu ka mid yahay golaha wakiiladu uu ka mid yahay golaha guursidu xukuumadda talada haysa dhammaan hay'adihii qarankan u dhisnaa ayaa arrintaa go'aamiyay saas daraaddeed mooshinka soo la keenay baarlamaanka Soomaaliya wax saameyn naguma leh qaranka Soomaaliland ayaa mas-uulka qaranka Soomaaliland waa qaran madax bannaan waa qaran danihiisa isagu u madax bannaan inuu go'aan ka gaaro Soomaaliland baarlamaankeeda oo ka aqoon badan ka khibrad badan ka waaya aragsan baarlamaanka suuqyada xamar laga soo ururiyay dhowaan ayaa go'aan ka gaaray oo dowladda Axmed Siraanyo u ansixiyay inaynu la geli karno heshiis dhaqaale heshiis iskaashi iyo heshiis militariba dowladda aynu walaalaha lahay Imaaraadka saas daraaddeed haddii ay baarlamaanka Soomaaliya go'aan meel ka gaarayaan ama ay leeyihiin waxaanu go'aan ka gaaraynaa ii sheegeen saldhig waxa lagama maarmaan ahaan lahayd oo iyaga u qumanaa inay isweydiiyaan saldhigga dowladda Turkigu ay ku leedahay xamar looma keenin lama soo marinin meel ay kaga doodeen ma jirto marka mayna ahayn gef iyo maangad iyo caqliga ummadda ay matalaan waanu matalaan leeyihiin oo lagu ciyaarayo in iyagoo toodiiba gabay oo toodii aan ogeyn oo aan ogeyn saldhigga military baaxadda leh ee ay dowladda Turkigu ka samaysanayso dalkooga inay yidhaahdaan Soomaaliland baanu ka doodaynaa waxaan leeyahay warkishooda isla yaaba haddii ay faraha kala bixi waayaan Soomaalilandna Soomaaliland waxay diyaar u tahay inay qarannimadeeda ay u difaacdo siday weligeedba u difaaci jirtay saas daraaddeed Soomaaliya waxaan leenahay waxa ku yaala howlo ka culus kuwad faraha kula jirto ummaddaada udane ummadaada nabadgelyadooda ka shaqeeya ummadaada horumarkooda ka shaqeeya Soomaaliland adeer waa qaran isku tashaday waa qaran guuleystay waa qaran aan u baahnayn in la soo farageliyo nabad ku wada noolaanshaha deganaanshaha walaalnimada intaas oo dhan Soomaaliland way tixgelinaysaa laakiin dawladda Soomaaliya haddii ay faraha kala bixi weyday xukuumadda farmaajo waxay ka heli doonaa waxaanay mahadinin afayanka madaxtooyada Soomaaliland Hussein Aadan Ciiga Hussein Deir ayaa geysta kale ka hadday xafiiska saxaafadda madaxtooyada oo uu dhowaan digreeto wasiirku magacaabay wasiirka wasaaradda madaxtooyada waxaanu yidhi wasiirka wasaaradda madaxtooyada waxaan ku hambalyeynayaa fursadda uu siiyey dhallinyarada jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan wasaaraddiisa oo uu xilal dhowaan ugu magacaabay waa ka mid a wasaaradda madaxtooyada waa run agaasimaha saxaafadda ee madaxtooyada wasiirku magacaabay laakiinse taa macnaheedu ma aha xafiiska afhayeenka meesha ka baxay afhayeenku waa xil madaxweyne oo digreeto ku magacaaban xafiiska saxaafaduna waa xafiis awalba ka tirsanaa xafiiska afhayeenka madaxtooyada marka agaasimaha waaxda saxaafaddu shaqo ahaan mihnad ahaan baa wuxuu hoos imanayaa xafiiska afhayeenka madaxtooyada waana nin dhallinyar oo run ahaantii aada u qiimo badan oo awood u leh inuu hawshiisa guto wasiirkuna isagaa u madax bannaan inuu agaasimaha waaxyada wasaaraddiisa uu magacaabo mar labaadna waxaan ku hambalyeynayaa fursadda dhallinyarada uu siiyey wasiirku wasaaradduna madaxtooyaduna waa muraayadda qaranka afayeen Hussein Aadan Ciiga Hussein Deir afayeenka qasriga madaxtooyada Soomaaliland waxa uu ka hadlay hadallada sheegaya inuu iska casilayo xilka afayeenka madaxtooyada Soomaaliland dhowaan waxaanu yidhi waa war aan sal iyo raatoona lahayn aniga shaqsiyan sharaf ahaan bay itahay inaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah mujaahid qiimo badan leh madaxweyne qiimo badan leh qarankana taariikh dahab ku leh inaan la shaqeeyo oo aan afhayeen markii hore uu magacaabo mar kalena uu wasiir iga dhigo iminkana waa xafiiska afhayeenka mar kale igu soo celiyo sharaf bay tahay karaam ay tahay inaan madaxweynaha oo fadhiya aan ilaawaan saacsil madaxweynuhu isaga xaq u leh inuu xuduu xilka iga qaado waan ugu mahadnaqayaa laakiinse marna ma dhacayso inuu raahdo waan saacsil sababna isku casilaan jirinba waa Luqmaan Maxamed Faarax Bulsho TV magaalada Hargeysa